waxaa ay markii sagaalaad si xidhiid ugu gubeen maamulka gobolka ka degmada Boorama iyo taliska qaybta ee booliska ee gobolka Awdal Jaad si qarsoodi ku soo galayay gudaha magaalada Boorama ayaa ciidamada booliska ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Colhaye oo markii ugu horeysay ka warbixiyay qaadkan ee sidaa u soo qabteen ayaa waxa uu yiri wajigii sagaalaad ee gubisa Jaad oo maanta Nuhuryaal Jaadkaasoo laga soo qabtay magaalada gudaheeda cidii ka dhagacadeeytay amarka miisaskii ama kolayadii ay ku yibinayeen iyo jaad ka soo galay tuulada Goryaawl jaadkaasina wuxuu ka kooban yahay 406 marduuf oo u dhiganta 604 mijood iyo 13 kilo oo jaada waana qaybtii sagaalaad ee gubno waxaan fariin dheer iyo mid gaaban ba u direynaa dadka caadeystay inay ka dhagacadeeyaan amarrada qaranka inaannu tallaabo sharci ka qaadi doono waad ogtihiin horey waxaynu u geynay maxkamadda 15 eedaysane iyo jaad aad iyo aad u fara badan oo lagu xukumay 13 eedaysane imikana maxaabiis kale oo ah kuwii aanu ku qabannay jaadkan ayaa garsuga ah insha allahu markan maanta hawshan dhammayno berri maxkamadda la horgeyn doonaa maayirka degmada Boorama Saleeban Xasan Cadde oo bulshada uga digaya mar kale jaadka sida qarsoodiga ku soo galaya gudaha magaalada Boorama ayaa wuxuu tilmaamay sidaan xor hadal ku celcelinayno la subcin maayo waa waxaan horeyd ku sheegnay wuxuu qayb ka yahay koortiga xanuunka coronaviruska oo ah wax dantiina ah waxaan nasiib darro ah hadaan dadkii dhigba jira qusiinayn wixii dhibaato ku haya ee looga digayo waa nasiib darro kolisaatariyuudin sheegaya hawl joogtanaysa maaha waana la wadayaa gaadiidkii haday bajaaj tahay iyo haday fitis tahay iyo haday gaari weynba tahay maxkamadda la isku geeyay dadkii wataba haddii la yiraahdo saabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ugu dambeyntii halkaas ka hadlay oo bulshada fariin u diray ayaa waxa uu yiri hadalku waa la sheegay qaadkaas wuxuu ka kooban yahay 13 geed iyo 406 marduuf qaad sogor raanaanu qabanno malaakiin dilaan noogu dambeeyay waa kii sagaalad ee gobolka lagu gubo anigu imika waanadan badan iyo waxaan baan ka baxayo anala waanu eeganaynaa meeshaan ku helo waanu gubi waxaanu ku helana waanu xidhi idukuna dehadda iska deen weydaan waanu sugaarsanu waayo wuxuu bilbay baayo bisha iska daaya la diiro iska nasto rabadaan oo aanan rabadaan loo yeynaan isku badanbaabin lacagtii waanu wada leenahay hadda ka deen weydaan waanu gubi waanu ku qabanno waanu xidhi gaarigana waanu xidhi oo la wareegi dee markaa caynimadu kolayda waanu wada leenahay laakiin dee ninkii lahaa ee markii gacantiisa ku dambeysay bay ku hareysaa walaahi waxaan la iska daayay wax yar bay noo haray horta nimankii dee runtii aad waxaan ugu mahadnaqayaa waxaan aaminsanahay in ragii qaadka ganacsatada markii hore ka ganacsatay jireen sidii lagula ballamay ay fuliyeen baan aaminsanahay waan ugu mahadnaqayaa waa Shucayb Maxamed kan shucaabiga telefishinka caalamiga ee bulsho magaalada Boorama.